السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa inaan ka hadlo introduction guud oo ku saabsan course-kan cusub ee e-commerce-ga. Course-kan wuxuu noqon doonaa course step by step aa ugu baran doontid e-commerce wax walbo la xiriira. Haddii aan leed in aad alaab China aad kasoo dalbatid, diyaar haddaad soo saaraysid ama haddii markab aad soo saaraysid Soomaaliya inaad keentid, xagga qiimo jaban aad ugu keentid, sunbase aad soo qaadatid Soomaaliya aad ku iibisid, lacago fiicanna aad ka samaysid. barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij wax la taaban karo qofka uu ka samayn karo oo xaqiiq ah oo waxa qofka ballan qaadaa marka uu kooraska dhammeeyo inta step aan marnana uu maro hadduu lacagtiis uu lacag samayn waayo lacagtiis waa celis taasna waa ballan qaad. sidoo kalena waxaa ka hadli doonaa kooraska intay socoto waxyaabaha aan ka hadli doono ama aan ka fargarayn doono waxaa ka mid ah overview guud oo ku saabsan e-commerce-ga. sidoo kale complete guide of Alibaba. Alibaba markaa ka adeeganaysid ama supplierska dadka warshadaha leh alaab ka qaadanaysid qaabab loola macaamila jiro. waa arki doonaa logistics-ka ka hadli doonaa sida alaabtaada China markaa qofka supplierka aad ka gadatid agency-ga geynaya agency-ga inta process-ka dhacaayo markaa kasoo qaadid agency-ga oo haddana Soomaaliya ay soo aadayso waxaas dhan network-ga sida laisugu xirxiraa arki doonaa. waxaan arki doonaa e-commerce marketing strategy tusaale alaabtii ku imaatay Soomaaliya ku imaatay sidee u xayeysiin kartaa. haddana waxaan arki doonaa complete social media marketing oo ah Facebook marketing, Instagram marketing, Google Ads, Twitter, TikTok, all these waxaan arki doonaa sida alaabaad aad u xayeysiin lahayd xitaa waxaa ku jiro video editing oo short course ah. sidoo kale waxaan arki doonaa sales flow management tusaale alaabtaadii social media ha gelisay dad badan aa kula soo xiriiraya dada alaabta ka iibsanaya sidee sales flow-gaas dhacaayo lacagahaas kusoo galaayo kharashaadkaagii waxaa qaabka u manage garayn lahayd faa'iidana u samayn lahayd. sidoo kale waxaan arki doonaa Google Sheets xisaabaadka wax loo isticmaalaa jiro wallahi Google Sheet for accounting xisaabaadkeeni meel walbo joogno inaa mobilkeeni computerkeeni aan ka manage garayn karno ayadan waa arki doonaa. e-commerce-ga 2021 waxaa lagu qiyaasay inuu noqon doono 4.89 trillion oo dollar in uu noqon doono oo sanadkan hadda aan ku guda jirno in e-commerce-ga lacagaha lagu bixinayo ama dhaqaalaha uu sameynayo inuu noqon doono 4.8 trillion ama dakhliga ama faa'iidooyinka soo bixi doona. marka waxaa ujeedaa meeshan inay tahay fursad aad u ballaaran oo qof walbo loo baahan yahay inaad ka faa'iidaystid. sidoo kale Soomaaliya waa fursad aad u yar waaye hadda qof dhalinyaraha haddii xirfadahan aad baratid waxaa ka maarmaysaa in qof aad u shaqaysid alaab yar lacag $100 camal waxaa ku keensanaysaa alaabo yar ama lacag $50 waxaa ku keensanaysaa alaabo qiimo jaban waa sii iibinaysaa waxyaabahaas dhan technique-gaas waa idin tusi doonaa. sidoo kale waxaa waaye hadda maadaama e-commerce-ga oo koritaankaas oo sameynayo waa waqtiga ugu habboonaa ee aad baran lahayd. annagana waxaan ku bari doonaa step by step xitaa website-yada e-commerce-ga sida loo dhiso waxyaabahaas dhan waa arki doonaa. waxaa ka hadli doonaa in overview guud ku arki doontaa wax walba oo course-kan ay ku saabsan ayadoo faahfaahsan oo diyaarsan. marka waxaa arki doonaa marka qaabkee wax u baranaynaa anaga wax markaan baranayno waxay noqon doontaa wax practical ah sidoo kale case study ah tusaale case dhab anaga aan sameynay oo dhacaayo alaabtii anagoo dalbanayno wax walba anagoo sameynayno customerkii maxaa la dhahaa supplierkii anagoo la xiriirayna alaabtii anagoo xayeysiinayna anagoo deliverygii sameynayna waxaas dhan aa lagu tusi doonaa adigana si copy iyo paste aa u dhahdid. course fees-ka qof walba waa ogyahay konton ee hadda discount ballaaran aa sameynay $30 ka dhignay. qaabkee dadku waxay ku dhahayaan sidee u baranaa waxaa ku baranaysaa waxaa baranaysaa learn practice launch your store. number 1 waxaa waaye wixii baa baranaysaa kadib waa practice garaynaysaa markaa practice garaysid waxaa sameynaysaa store-kaaga online-ka oo alaabta aad ku iibinaysay. sidoo kale course access qaabkee u galaysaa 90% course-ka waxaa ka helaysaa website-ka skill hub 10% oo waxyaabaha ardayda kusoo laabto iyo is update garayn waxaa ku qaadan doonaa Zoom ama Facebook live 30% waxay noqon doontaa project work oo qofka projectigiisa iyo waxyaabahaas lagala shaqeynayo. marka xogta course-ga oo dhammaystiran waa intaas marka anaga waxaa focus garaynaynaa wax practical ah
ma noqonayaan wax warwar iyo waxyaaba noocaas. Marka haddii koorskan aad dareynaysid inaad iska diiwaan gelisid, qaybta commentiga hoos kusoo qor. Haddii oo telegramka aad ku jirtid, waa meesha commentiga kusoo qor. Haddii youtube-ka aad naga daawanaysid, meel walba aad naga daawanaysid, waa kusoo biiri kartaa. kooraska way furan tahay insha allah, si officialina waa u bilaabi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.